siyaasiyoni Saciid Cilmi oo maanta beertiisa magaalada Ceergaab warbaahinta kula hadlay ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeeray dhalinyaro iyo madax dhaqameed ku sugan galbeedka gobolka Sanaa kuwaas oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka kana waantoobaan hadallada xanafta leh waxa kale oo siyaasigan baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inaan halkan mar labaad baaq ka jeediyo baaqaas waa baaq nabadeed waxaan ilaa xalay ilaa shalay ilaa darhaa dib miidiyaha ugu soo noqday iyo tv-yaha iyo social media-ha salaadiin aad moodeen isku dhinac yihiin ama ah isku dhinac iyo dhalinyaro gaar ahaan degmada Garadag ka soo jeeda oo markii saddexaad wiigan gudihiisa ku baaqaysa hadallo dhiif leh hadallo kicin kara finnada huruda hadallo kicin kara jabin karta xabad joojintay nabadda jirta waxay leeyihiin ciidan baa la kala bedelay ciidankaas luubta galadag baa la bedelay shaqaalaa la bedelay waxaana la bedelay haddana arrin colaadeed bay ka hadlayaan waxaa jira waxyaabo badan oo ceeba in laga hadlo kala bedelka ciidamada waxaan leeyahay xayndaabka iyo dhaqanka dowladnimada dib ugu soo noqda kala bedelka ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu iyada xaq u leh dowladdana looguma hanjami karo waxaan xaq loogu lahayn waxaan la yaabanahay beeladan oo ka aamusan oo arkaya wixii dhacaya annagu ma ogolaan karno mana ogolaanayno cid dhaqanada noocaas leh annaga naga hadlayno ciddii waxaa ka hadashana si fiican baan tallaabo sharciga waafaqsan uga qaadnaa layskumana haysanayo dowlad laa ama waa in meesha dowladnaana timaadaan waan dowladda jirtaa waxyaabaha dadka noocaas ee caadaystay inay colaaddu sii tafdheeraato inay dadku sii kacaan maaha wax loo adkaysan karo nabadda waanu baryaynaa war waxaan idinku baaqayaa inaad ka joojisaan colaadda noocaas nabaddaanu idiin baryaynaa haddaan run la sheegin wax ka xun baa la sheegayaa waxaa iman doontaa hadday taasi idin anfici weydo mid kaloo anfacda waxaan mar labaad ugu baaqayaa in ay joojiyaan waxyaabaha noocaas ee cunfiga abuuraya in garaadkooda iyo caqligoodu ay ka koraan rarabta reernimada aniga damiirkaygu waa ii diidayaa inaan afdheereed ku hadlo ummadda u kala abtirin maaye waan u wada abtirinayaa war nimankii nin cuqaasha ahow war dhallinyaradii nin aqoonta lehow war ka fogaada waxaa waxaan ugu baaqayaa waayeelka deegaanadaas inay dhallinyarada noocaasa iyo salaadiinta noocaasa ee caadaystay hadallada noocaasa inay wax ka qaataan hadday wax ka qaban waayeen waxaan u qaadanaynaa inay kula socdaan oo ay iyagu raalli ka yihiin taasina waxay keeni doontaa inaan sii daayo ciddaan maanta hortaagnahay madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa madaxweyne shirar baad qabatay saddexdii casho ugu dambeeyey shirarkaasi waxaad mooddaa inaad ka haaneeday meel aanay nabaddu ku jirin madaxweyne dhagadaad dhagaha naga furaysato maalin aad intan uga baahi badan tahay hadalka iyaga iyo wanaaggaanu kuu sheegino ayaa iman doonta ha ka haaneedin dariiq qaldan dib ugu soo noqo waxa halka ay nabaddu iyo hagaagsanaanta iyo habaysnaanta iyo horumarku ay ka xirmayo baluun ay ku heshiinayaan cabdiraxmaan maxamed xidig telefishinka caalamiga aerial tv ceergaabo